iyadoo uu kaabigayna soo saaray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee dalka Soomaaliland ayaa gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ee gobolka Gabiley waxa uu ka hadlay sida ay wasaaradahan ugu diyaar garoobeen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliland ee fooday nagu soo haya bankaga mahadcelinaya booqashada nagu soo booqatay xafiiska waxbarashada gobolka Gabiley iyo warbixinta su'aashaadi weydiisayba run ahaantii waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyay diyaar garowga imtixaanka shahaadiga kaasi oo rajaynayna insha Allahu ta'ala oo qorsheysan sabtida inuu dalka si guud ahaan uga qabsoomo oo diyaar garow ballaaran ka wasaarad ahaan haday tahay gobol iyo haday xaruntahay wad la socotay diyaar garow ballaaran baan u sameynay haday tahay ardaydii waalidiintii macallimiintii iyo dhammaan madaxda wasaaradda ee ka qayb galaysa ee gobolada degmooyinka iyo guud ahaan xarunta diyaar garow ballaaran baa lagu jiraa kal hore haddii aad weydiisay imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare dawliga ah kaalinta koobaad ee gobolka Gabiley ka galo dugsiga sare qalax buu ahaa dugsiyada dhexe hoose dhexe dawligaana kaalinta saddexaad baan ka galno arday ka socday dugsiga hoose dhexe kala bayd ayaa kaalinta saddexaad galay door fiican baan ku lahayn si wanaagsan babaasitaanku ahaa guul weyn baanu ka soo hoynay imtixaanadii kal hore sanadkanna waxaan ku rajaynaynaa inaanu inta uga sii dhowaano guusha dhanka kale qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee magaalada Gabiley ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobeen markan aan fariin uga diray ardaydan ka baxaysa dugsigan hoose dhexe Sheekh Maxamuud Warsame waxaan leeyahay waxa laynagu ogaa hore iyo imagana laynagu ogyahay inaynu natiijo wanaagsan ka keenno imtixaanka shahaadiga waxaan ku dardaarayaa in aad magaca aad jidaan aad muujisaan waxaad jidaan magacii waalidka magacaagii kii gobolka kii dugsiga kii macallimiintaada iskuulka iyo kii maamulka ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa aan qasaarin tacabkooda ka waalidkood ka macallinka ka maamulka iyo ka madaxda waxbarashada ee gobolkaba kuwa muujiya allah idinka dhigo aad iyo aad baad mahadsantihiin tv-ga oo nagu soo booqday maanta dugsiga hoose dhexe imaam shaafici halkan waxaan ka cadeynayaa maanta dugsiga hoose dhexe imaam shaafici oo in badan ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga ah ilaa dhowr iyo labaatan sano ayuu u soo fadhiisanayay in maanta diyaar garowgii ugu dambeeyey ay u galeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen imtixaanada nagu soo foole gaar ahaan jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa dugsigan aan maamulka ka ahay ee hoose dhexe imaam shaafici ardayda sanadkan ka baxaysa oo tiradoodu dhan tahay 180 arday 49 gabdhood iyo 68 wiil fariintan u dirayaa waxa weeyaan in badan baa laydinku soo tabcay macallin iyo maamul iyo waalidba maanta kaalintiinni bay taagan tahay inaad maskaxda tuujisaan qalin iyo waxa loo baahan yahay xasuustaada waxa weeyaan maskaxdaada inaad dib u soo celiso wixii lagugu talagalay ee lagu soo berayay 8 sanoo gaar ahaan sanadkan aynu ku sugno 2018 oo dhammaan waxa weeyaan macallimiinta iyo dugsi iyo maamulkuba ay tabac badan idin geliyeen har iyo habeen jimce iyo khamiis maalin quraan laydinka fariisan waxaan rajaynayaa inaad sidii loogu talagalay waajibkiina ugu gudan doontaan aad baad mahadsantihiin waxaa kaloo nu mahadcelinayaa tv-ga star tv-na aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aad baad mahadsantihiin waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka cas ee star tv gobolka cagaaran ee Gabiley.